ولبا دولتنا هذا جوكتم حي كبرت وقاعد أنا وحن كنا ميت إن إسبدل دون يعني كنا ميت إسبدل دون كلا شيء ما هي وإسبدل دون ضبعة يعني كنا ميت وأني حالة جت وحبان كبدلنا حالة جت وحبان كبدلنا أنت ير أن جوجنو أنا كبرنا وح إسرائيل أنا تلمان إسرائيل بنوها وقاعد معها وحن أدون كلا كبرنا إنه ووحن إنه نكو أرجنا ويه وأوياشن وأبياشن ويه وحي سميين وأوها جاي وأوشقي أن هو أنا أقول إنه أوشقي أنتين دولة مجري كرتو قالنا مجري كرو إن دلوا كل سنة هاي حوجيس عيدا كيس كل سنة هاي دل عيدا لهين دل ما نقضه دولنا ما نقضه مركا إذن كانوا يكون جيفا دل كذي يكون دقيقة هاي نفتينا هوريسان معلومة ضوع ميسان رنتي والذين كانت عليا قفل بوس سومالينا وإذن أوجيه مركا waxaan kula dardaarmayaa inaad xoojisaan inaad soo celisaan sharafka dalkiina iyo dawladnimada waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality waxbarashada ee dawladdu ku guuleysatay inay runtii ka shaqeyso ardadeena inaan siino waxbarasho tayeysan hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinay 3 milyan oo buug macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000 haddana aan diyaar u nahay inaan bixino 1 milyan buugaag gaaraysa guud ahaan dalka oo dhan taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalka oo dhan inaan gaarsiino oo weliba aan ku mideyno quality-geeda marka runtii mudane wasiir shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahadcelinayaa iyo weliba sida aan u daadejinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24 iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen gobolka banaadir ay la wareegeen waa wax wanaagsan laakiin dhaqankeena Soomaaliga ma laha waa compromise waxa weeye qofku markuu tanaasulo waxa loo akhriyaa in laga adkaaday ma aha in laga adkaado qofka hadduu walaalkiis u daayo isna waa loo deenayaa markiis hadduu macnaha markay timaado oo runtii tanaasulka aniga aan sameeyay hadda ay qayb ka tahay sida aniga aan sheegay inuusan shisheeyna soo dhaxgelin habeen dhaweydna waa yara taabtay haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo dhibaatooyinka dalkan soo maray intooda badan waxay ka timid tanaasul la'aan maxaa yeelay laba hogaamiye wax isku qabsanaya intay ka heshiin kareen ama compromise ka geli kareen nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu xariga ku gooyo markaasna khasab waxa imaanaysa in la soo dhaxgalo Soomaali runtii way ka daashay in la soo dhaxgalo ama meelo looga yeero oo loo kala gar qaado wax wanaagsan ma ah muddo dheer ayaan ku soo jiray hadda waxaan rabnaa marka in aan ka bislaan arrintaas oo aan majuur ka noqono oo anagu aan raadin dhexdeena inaan isxalino oo aan xal helno halkaasna koow waxa ka ah tanaasul oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen wadaniyada iyo qabyaaladda isticmaalka dalkan soo gumaystay Ingiriiska iyo Talyaanigu labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan wuxuu u noqday qabiilka marka muddadii gumaysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo la xukumaan afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda dhalinyaro Ilaahay u soo saaray oo tiri haddii isticmaalku uu isticmaalayo qabyaaladda waa inaan la imaanno waxa ummadda Soomaaliyeed mideyn kara oo wadaniyada ah si dalka loo xoreeyo dalkana loo mideeyo dawladnimada loo helo
afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaalku uu watay oo ahaa qabyaaladda koodii waa guulay fakarkooda ahaa siyaasadda Soomaaliya ma aha stable mana raagto ee intaad hayn kartaan maamulkeeda haye markay arkeen in aanan jixinjixaynin wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo xamar la keeno laga maamulo Soomaaliya halkan aan u madax banaanaano hawadeena ilaahayna waa nagu guuleeyay muddo 2 sano ka yar ilaah waa nagu guuleeyay waana ku mahadsan yihiin runtii madaxda wasaaradda iyo hay'adda duulista iyo howlwadeennada naftigooda hawsha soo wareejinta waxa ka adkaa iyo inaan niraahno qarannimadeena waa soo ceshanay qayb kamid ah maamulkeeda oo runtii walwal badan naga hayay oo dad badan ay raadinayeen ama ay filayeen inaan fashili doono oo la oran doono ilaa waxaana la galiyay moratorium yaana la galiyay waqti yar yaa waxa la baraha lagu dayo aan aragno in ay hawsha serious ka yihiin oo ay hayn karaan waa ku mahadsan yihiin howlwadeennada wadaniyadda ay muujiyeen daacadnimada ay muujiyeen inay dalkooda u shaqeeyaan sharafkoodii iyo karaamadoodiina ay soo ceeliyaan dalkoodii aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa waana ka dhabeeyeen in awalna aan maamulan jirnay intii dowladnimadii dhexeysa naga burin haddana dadkii ay yihiin ayna diyaar u yihiin inay maamushaan hawadooda samareeb 3 oo runtii aan ku gaarnay meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxayeen waxay keeneen meel dhexe marmar waxaan siraahdaa ma waxay ku heshiiyeen baa oo la yiri rag kala maqnaada ninkan odayga ah madaxweynaha 4 sano wuxuu ku qar waayay ummad u sheegay qof iyo cod hal mar ma oran karno hal ugu noqdo mid dadbane annaga soo dhaweeyay idinku na suga arintaas wuxuu u baahan tahay baarid maxaa yeelay markii aan xaq isku tagnay waxaan iri walaalayaalow qol gala idinku xal ii keena xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena waxay iga maqnaayeen 7 saacadood way ugu soo noqdeen waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3 runtii waana ka naxay waana ku farxay oo waxaan ogahay labada kale oo maqan inay meel fog ka hadlayaan marka waxaan iri intaan orod ku qaado bal wax kale la isaga yimaadeen waxa laga yaabaa inay istaraatiijiya waxay ka ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan nuclear option waxaan iri see ummadda uga gadaa hawshaan ileen 4 sano waxaan iibinaynay aan ummadda u sheegaynay shuruuc u sameynay ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu gali doono qof iyo cod waxay yiraahdeen rag kale meesha joogan ma ogide intaan qaado oo ummadaada intaan u sheeg alxamdulillah wixina dhex marayna ummadda waa u sheegay waxayna ilaahay ummaddu inay intaas ku qanceen waxaan soo celinay 24 iskuul oo beelaha ahaa yaan soo celinay dib baan u dhisnay 64,000 oo arday ah yaa wax ka barata manhajkii waxbarashada oo af Soomaali ku qoran galaaska 1 ilaa 12 isagana dalkoo dhan yaan gaarsiinay manhajkaasi waa manhaj af Soomaali ku qoran oo qof walba oo Soomaaliya uu akhrisan karo uuna isbari karo isaga naftigiisa ama isbari karto aqoonta af Soomaaliya ku akhrisan karaan waxaan qaybinay milyan iyo xoogaa buugaag ah yaan qaybinay oo aan meel walba gaarsiinay taasna macnaheedu waxa weeye inaan xoojino dhaqankeena iyo afkeena inaan xoojino aqoontu waa sidii la sheegay aqoontu luqad ma laha aniga dad badan ay weydiiyeen waxay yiraahdaan ma Banaadir ahayd mise galmudug yaa ahayd mise Jubbaland ahayd waxaan yiraahdaa waxaan ahaa Banaadir ma aha meesha awowga ku dhashay waa meesha adiga aad ku dhalatay way